Xaruunta Dhamirka magaalada Baydhabo waa xarun ku dhawaad ay ku xareysan yihiin 200 oo ruux isla markaana isugu jira rag iyo haween kuwaas oo xilligan la xanuunsan xanuunada la xiriira dhimirka. Dhaqtar Aadan Gentleman waa dhaqtar aqoon durugsan u leh xanuunada dhimirka, waana dhaqtarka xilligan gacanta ku haya xarunta dhimirka ee magaalada Baydhabo. Wuxuuna cod dheer iyo cod gaabanba u weydiistay ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka si loo caawiyo bukaanada ku xareysan xarunta. Kanada kusoo gaan xarunta dhimirka magaalada Baydhabo nolol iyo caafimaad jo en alhamdulillah en xaaladeedan faylata en kana haadarkan xarunta ay ka hareysan 200 ila 200 bukaanka ka hareysan oo niska jira magaalada bilaan oo meel raasiyan tiradii deeras en ilaayo sagaal ah een bishuba cadalad ah een markii koowaad COVID-19 bilaawday een runtii impact dibaato xoog leh ma ila raasay xarunta ma ila raasay amniga quality walow bukaanada ma ila raasay oo shaqaalaha een caafimaad soo badqabeen oo fayl ahaayeen oo cudurkan ka dhina laakiin saameeyay waalidti kumidata een dhinaca een waalidiinta iyo bukaanada meel ka xareysanay een booqashadii oo shal hirinti oo hatana meel raaysan xaligaas oo runtii meel raaysan duruufo adag isku jiraan een xaruntii oo meel raaysay AMAANDHOOREY international ee meel raaysan support een xaligaas aan haysana een marka dhinaca naftashay meel raaysan oo loo saameeyay quality waayo een bukaanada meel ka xareysan heliyo habooqdaayeen hadiyadii ma ila raasayna wal nafaqeen sheenayn isbuu ila ma jira habooq baaq adreesig ma jira si dadkan loo caawiyo tan lamaad in aan xarunta muddo yahay ma ila raasay runtii dhinaca een shaqaalaha mashaarsho hadii hada fadhi dhinaca ma ila raasayna daawada hadii hada fadhi een in ma ila raasayna muddo badan ma ila raasayna gaab la jira in wasaaradana meel raasay ma fadhiida een laakiin waray ka dhiri galiyay een wasiirka wasaaradda caafimaadka Dhamirka iyo maamulka meel raasay in ku sii hoosey in iyo meel raasay in si meel raasay in fiirag dheer gaar ah meel raasay in la hadayaan in xaruntu si meel raasay in shaqaalaha mashruuc shaqada hadafadi iyo daawada hadafadi dhinac kasta meel raasay in ee dadaalka aan hayaan in dadaal dheer iyo ka daran ayaa meel raasay aan daa codsasaal meel raasay in jeedii fadhtan kala ee madaxweyne Cabdiraxiis ee eedeeda meel raasay ana mahsanta ee juhdiga iyo meel raasay ana dadaal dheer iyo ka biyo hayta in xaruntu meel raasay ana in leh hel hay'ad meel raasay ana international ah oo meel raasay in Ilaahay ku soo in ka faal qaad in soo hela tan kala dhinac nololana insha Allah in soo dhinac meel raasay in higa nolola in badan meel raasay oo ku qowday laakiin meel raasay in fiir gaar ah oo dheeri ah oo meel raasay taxadar ah oo dadku meel ka xareysan in meel raasay in nolol iyo Ilaahay in meel raasay in si meel raasay in joogta oo meel raasay in oo dabahan meel raasay dadku in nolol iyo in Ilaahay ku soo soo ka faal qaada fadi in ka mashquul sunta Ilaahay ka garab gala tan walilana kullana meel raasay in dadaal dheeri ah oo fiir gaar ah oo maadaama hadda tan meel raay COVID-19 ka haro wal aliyay access badan leen helana in meel raasay in xarunto in eedii aad meel raasay Cabdiraxiis in badan meel raasay in ee walka tarti in tan wali kale aan meel raasay in aan ku aajistoy xarunta dhimirka magaalada Baydhabo waxaa ku xareysan bukaano laga kala keenay deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah gobolada dalka.